dagaal siyaasadeed oo u dhexeeya madaxweynaha galmudug axmed cabdi kaariye qoorqoor iyo ku-xigeenkiisa cali ciid ayaa qarxay kadib markii uu ku-xigeenku soo saaray dikreeto uu xilka uga qaadayo wasiirka arrimaha gudaha galmudug ninka lagu magacaabo cabdi waayeel hase ahaatee uu madaxweynuhu buriyey xilka qaadistaasi oo uu ku tilmaamay mid baalmarsan awoodaha uu dastuurku siinayo madaxweyne ku-xigeenka cali ciid ayaa intaasi kadib sheegay isagoo qoraal baraha bulshada adeegsanaya in madaxweyne qoorqoor uu yahay mid ku kacayo kiyaano qaran isla markaana uu dhabarka ka jebinayo howlgallada xoraynta ah ee uu wado madaxweyne xasan sheekh maxamuud cali ciid madaxweyne ku-xigeenka galmudug oo saaka la hadlayay idaacadda b b cda ayaa wax laga weydiiyey sababta xilligan oo uu dalku ku jira dagaal soo ifbixisay khilaafkooda waxa uuna sheegay in in muddo aba uu huursanaa ismaandhaafka isaga iyo madaxweynihiisa islamarkaana uu qoorqoor xagaldaacinayo howlgallada ka socda dalka ee ay qeybta ka tahay galmudug waxa uu sidoo kale ka hadlay xilka qaadista wasiirka ee ay isku maandhaafeen dhaqangal maahan dhaqangal maahan warqadda madaxweynaha waxaay keliyo dhaqangalaysaa haddi ay shirko ku yihiin madaxweynaha iyo wasiirku hadday shirko ku yihiin xagaldaacinta la dagaalanka al-shabaab

wasiirkii hore e arrimaha gudaha laqaqaadistiisu waa dhaqan gashay hay-adaha internationalka dhammaan waxaan farayaa cid la shaqayn karta cabdiwaayeel wasiirkii hore ee arrimaha gudaha ma jirto waxa weeye wasiiru dawlaha ku simo ah asagaasaana ee lala shaqaynayaa warqadda madaxweyne qoorqoor uu soo qorayna dhaqangal maahan mana aqoonsanin mana dhaqangali iyadoo ay gabagaba gaba tahay mudaxilhaynta labadaasi mas-uul ayaa haddana waxaaba maamulka galmudug caada ka ah in xiliyadano kale ay isku dhacaan madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa taasoo sababto mararka qaar in ay baarlamaanka isku adeegsadaan oo mid kalsoonida lagala noqdo galmudug ayaase sanadihii ugu dambeeyey samaynaysay horumar dhinacyada dhaqaalaha dhismaha iyo amniga taasoo timid buuqa siyaasadeed oo yaraaday